xildhibaan abukorshida caali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba oo wareysi gaar ah ku siiyey telefishinka caalamiga ee eryar magaalada caynaba ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo. xildhibaanka ayaa ka hadlay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Siciid Awil Caare, waxaana uu ku tilmaamay Korneyl Caare dambiilo qaran. sidoo kale waxa uu xildhibaanku si weyn u soo dhaweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani. Soomaaliland maanta waxa u dhiman uun aqoonsi baa u dhiman. hadday tahay waxay maraysaa meesha ugu sarreysay siyaasadda dalku halkan bay maraysaa. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waa ogtihiino wuxuu ku tegay baasaboorkii Soomaaliland buu xashkii ku tegay isagoo aftidiisii. waa ogtihiino Gini wuxuu ka soo hooyey. waa ogtihiin dalku maanta siyaasad dabadeed iyo gudaba iyo horumarka dhaqaalaha aynu marayno waxa weeye meeshii ugu sarreysay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo shacabkuna ha garto iyo siyaasiyiintuba. laakiin waxaa la yaabanahay Korneyl Caare wuxuu ku gufay hanaankii ciidan ee Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland isagoo usoo halgamay oo magac ku lahaa ayuu wuxuu ka doortay inuu Soomaaliland cadow xaggeeda ka soo jeesto. waxaan leeyahay isagana waxaan leeyahay waa dambiilo qaran, laakiin in tallaabo laga qaado waxaa ka wacan in uu isagu tashado oo qaranka u turo oo ciidanka u turo oo uu isasoo dhiibo oo yimaado oo cafi dalbado. waxaan leeyahay waa been in ciidan Caare leeyahay gobollada dhexdooda joogaana oo lagu hanjabaana waa waxba kama jiraan. waxaan leeyahay xukuumadduna yaanay eegane waa in tallaabo sharciya laga qaado cidda TV-yada isoo taagayso ee la garanayo. ma waxaa la sugayaa in lagu daydo taana waxa laga qaado janaka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Taani intii Soomaaliland jirtayna saddexdii jeer uu ka soo qabtay ciidanka jarnimada soo qabtay. waxaan aaminsanahay Ilaahay hortii janaka keliya ee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu daacadsan ugu waxqabadka badan ciidanka ugu roon ciidanka aan kala eexdu ku jirin baan anigu u aqaanaa oo aaminsanahay. sidoo kale xildhibaan abukorshida caali oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ugu baaqay madax dhaqameedka kala duwan ee Soomaaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada. ugu dambeyntii xildhibaan abukorshida caali waxa uu farin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. madaxweynaha waxaan kaga tegayaa waa in cadowga gudaha iyo ka dabadaba go'aan laga qaato. cid maanta ku hajabi karta iyo beel sheegan karta inay awood ku leedahay dalkana waa been. dalku waa qaran, ciidan qaran buu leeyahay. ninkii taa ku hadlaana waa dambiilo qaran, waa sharciga la horkeeno. qodobka kale aan ku soo baxay waxa weeyaan xisbiyada qaranka heshiis bay galeen baarlamaanka yidhi ma jirto, waa inay ka midho dhaliyaan heshiiskoodii, way socodsiiyaan, waa aan ku kala bixin. Soomaaliland waa mid, waa ognihiin cadow baynu leenahay, cadowgaana hal meel laga soo jeedo. qodobka kale waxa weeyaan golaha baarlamaanka waqtigii waa dhammaaday, kaayagii waa dhammaaday, dalka inaynu xufsi siyaasadeed gelino oo wax dhaqdhaqaajino oo wax beelayno oo wax kooxo kaxayno maahe. waxa weeye waxa looga baahanyahay hanaankii aynu meesha kaga tegi lahayn ee cid kale ku iman lahayd xildhibaano waa inaan la sameeyo oo aa u gogol xaadhaan. waa sida guurta waxaan leeyahay waa in ay socotaa oo shaqaysaa guddidii nabadgelyada ee guurtidu. madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu qabto cadowga gudaha ka qabto Soomaaliland ka dabadeed isha ku hayo. waxaa kula madaxweynaha Soomaaliland u sheegay shacabkeedaba madaxweynaha qabsaday Puntland ma aha madaxweynaha hore dani ma aha madaxweynaha hore Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Aerial TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.